الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي ومهدسك الله سبحانه وتعالى مرهرة يا مردن بابا أنه خير سو شيغينا ووناك سو شيغينا نكولان سيي موضوعة أما كلمة وحيكو ساب سنتهي باردة المها وحل برايو إيو معلمين تا وحبرايو محل لغا ربا محل لغا باهنيا كو معلنك وحبرايو وحل لغا باهنيا هاي رفقي يا نحريس يا ترد المها أو أطرا يا لغا باهنيا المها أو وحبرايسو لغو كيني إنا تقول إمرسو ونحريساتو ودبعسو أيا لغا دونية سو دوين إنا أسميسا لغا دونية قضبك مهمك وحاكم ده معلنك دادك وحبرايو إنو فهم سيني هاي واقعة iyo waxa jira inuu fahamsan yahay ilmaha uu la tacaamulayo inuu fahamsan yahay ilmahan fahamkoodu intuu dhan yahay maxay u baahan yihiin inuu fahmayo raba meesha iyo bay'ada ay ku nool yihiin maxaa ka jira dhaqanka ka jira ee lama rabo dhaqankii iska taqliidi aniga wasaana wax lagu soo baray saana wax ku baraya ma la rabo waxaa la rabaa inuu noqdo macallinka mid waaqica markaa jira la socdo la jaanqaadaya inuu yahay oo reer magaal ah fahamsan xaqiiqda jirta ilmaha haddii la tumi jiray oo la garaaci jiray hadda waqti ka duwan ama meelo kaloo ka duwan ayaa la joogaa qur baa la joogaa meelo usha ay mamnuuc ka tahay baa la joogaa ilmihiina in wax la baro waa qasab waa lagama maarmaan waalidka muslimka wuxuu jecel yahay ilmihiisa in wax la baro marka qodobkaas qofka baraha ah inuu fahmo aad bay muhiim ugu tahay ilmihiina ay ku jeclaadaan ilmihiina ay wax fahmaan ushu waa meesha ugu dambeysa wah ee meesha ugu horeysa ma ah markii laga fursan waayo noocyo kale oo badan oo ilmaha lagula tacaamulo oo looga badbaadi karo ayaa jirto indhaha loo gaduudiyo in maaragtay hadalka lagu yara adkeeyo kaleeto qaababkaasoo kale uga badbaadi karta qodobka labaad oo aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah inuu macalimka wax barahaya ilmaha luuqadooda inuu fahmayo haddii kale ismaba fahmaysaan ilmahan hadday luuqadii soomaaliga yaqaanaan waa inaad la taqaano luuqadii soomaaligaheed waa inaad kula hadasho ilmahan hadday yaqaanaan aad wax barayso luuqadii carabiga waa inuu qofkan baraha ahna uu diyaar u yahay luuqadii carabigaheed inuu ilmihii kula hadli karo oo uu kula tacaamuli karo oo wax ku fahamsiin karo haddii uu yahay ilmaha a waxbarayso qof luuqadihii kale yaqaan ingiliishkii sawaahiligii waxyaabaas yaqaan waa inuu fahmay maxaa yeelay waa meesha koowaad ama asaaska koowaad oo macalimka iyo ardayga isku fahmayaan waa luuqadda qofka baraha ah naftiisa inuu marka hore yaqaanaa la rabaa mas-uuliyadda intuusan qaadin ayaa waxaa la rabaa inuu waxaanoo dhan asaga uu miiska saarto reer ilmahan luuqaddaad kula hadlayso luuqadee weye ya waa qodobka ugu weyn ama ugu muhiimsan baan dhihi lahaa waxaan kula talin lahaa ama nasteexa ahaan usoo jeedin lahaa qofka baraha ah caqiidadiisa inay thaabit tahay bilkitaabi wasunna inay waafaqsan tahay suluugiisa iyo dhaqankiisa laana haddii asaga caqiidadiisa ay xun tahay ilmaha dhaqan xun oo caqiido xun buu soo saari qofka baraha ah waxaa looga baahan yahay inuu yahay qof faa'iidaysto oo waa inaad la kulanto dadka kaa aqoon badan khibradda kaaga sarreeyo waa inaad dowrooyinka aad qayb ka tahay ama aad ka qayb qaadato qaabab kala duwan baa uga qayb qaadan kartaa waxa ayagana hadhow waxay anfacahayaan dadkii aada wax baraysay ayay anfacayaan dadka kaa khibrad badan dowrooyinka ka faa'iidayso kayfa ilmaha loola tacaamula see wax loo fahamsiiyaa marka adiga aada wax taqaano markaasaad ilmihii wax u gudbin kartaa naseexada aan soo gudbin lahaa inahaas ayaan dhihi lahaa ay ugu muhiimsan yihiin aad ba u mahadsantihiin baraka allahu fiikum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh